afar ruux oo u dhashay dalka yukrein ayaa la sheegay inay saarnaayeen diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah oo arbacaadii cagadhigatay deegaan ay maamulaan ururka al-shabaab sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka yukrain muwaadiniinteennu waxay ka mid ahaayeen shaqaalaha diyaarad u howlgashay xafiiska qaramada midoobey ee soomaaliya jinsiyaddu waa la xaqiijiyey ayuu yidhi afhayeenu hadlay dowladda yukrain oo qoraal ku daabacay barta facebook diyaaradda oo u shaqaynaysa qaramada midoobey ayna saarnaayeen sagaal ruux ayaa howlgal caafimaad oo ay dhaawaca uga soo daabulayso furrimaha dagaalka ee galmudug ugu socotay magaalada wiziil balse cillad farsamo darteed ku qasbanaata inay ku hoobato meel u dhow deegaanka xeel dheeree oo ay ka arrimiyaan al-shabaab afhayeenka u hadlay dowladda yukrain ayaa intaasi waxa uu raaciyey in diyaaradda ay lahayd shirkad gaar loo leeyahay oo qandaraas ka haysata qaramada midoobey sidaasina ugu shaqaynaysay qaramada midoobey cartan cabdalleh muqbaayaha sahan t v